dhimashada dadka dhintay ee lagu aasay xabaalaha weyn ee Burco ee dhinaca koonfurta ka xigay magaalada xabaalihii hore dahabshil iibiye ku dhow ee la yaqaano dadka ku dhintay 26 ka casho magaalada ee xabaalaha lagu aasay kuma jiraan xabaalaha kale ama tuulooyinka kuwa lagu aasay kuma jiraan waa 142 ruux weey 142 qof waxaan rumaysanahay dadka inta badan ama sida la og yahay inta badan inay u dhinteen xanuunkan imika inagu habsaday inahayaga waxaan soo bandhigaynaa xanuunku inuu meel halis ay nala marayo si halisana uu u fidayo si dhaqsaana uu xudilay dadka qaar oo waayeelkii magaalada 20 daqiiqo intii uu ku dhacay ee laga dareemay iyo intii uu dhintay 20 daqiiqo gudahood buu ku dilay waxaan leenahay weynaha reer Burco anagoo si naxariis iyo maamuus leh ula hadlayna xanuunkan dhaqaatiirtu talooyinka ay nasiiyeen aan qaadan culimadayada gobolka Togdheer ama degmada Burco masaajidda gacanta ku haysa si sharaf iyo maamuus leh waxaan ugu soo jeedinay inay nagala qayb qaataan xanuunkaas ay ogyihiin dadka maalin walba ay ku tukanayaan tirada ay leeyihiin dadana ay war ka hayaan sidii loola tacaali lahaa inay wax nagala qabtaan oo laba xaalaba ay nagu taageeraan manaabirta iyo jimcayaasha iyo wacdiyada iyo casharada ay dhigayaan intaba xanuunka qatartiisa iyo maanta Burco ahaan halku inala marayo inay ka sheegaan midda labaad masaajidada ee dadka ku tukanaya in la kala fogeeyo meelaha la isugu imanayo marka la gelayana ama masaajidadu ay kamid yihiin ama dhulka wax lagu dhigayaa ay kamid yihiin ama dhulka duruusta laga akhriyaa ay kamid yihiin in qof kasta face mask iska sito distance ama fogaanta loo ay